cirko dhudub biyo dhiga dholku horay dhulka hawdka dhir calan leh ubaxna siman dhalaalay dharabtif leh roob la dhacay dhul siraaday dhaya dogsi dhugashada iga dhiga naxdi dhowra degmo ka mid ah degmooyinka ugu baaxadda weyn gobolka banaadir taasoo dalxiis iyo tamasho ay u doontaan dadweynaha ayaan doorkan ku eegaynaa ee dareenkaagii amaahi daawade ma ahan dal shisheeye muuqaalkan dusha uu daroonku kaaga sawiray ee indhadaraandarka leh balse waa dalkaagii hooyo iyo degmada dayniile oo alla ku manaystay binic iyo khayraad kale haddaba maxaad ka taqaanaa taariikhda degmada dayniile horumarada ay ku tallaabsatay heerarka waxbarashada caafimaadka iyo amniga waddadan oo ah mid loo sii maro gudaha degmada dayniile markaan qaadnay ayaan dul joogsaday hoyga mid ka mid ah waxgaradka degmada kaasoo haya taariikhda degmada waxaana juqraafi ahaan halkay dhacdo noo sii raacsiin doona guddoomiyaha degmada taariikhiyan markii la yidhaaho hadda taariikhda sanad hebel ay ahayd ma dhihi karo oo ma qorane hadda markii degmada dayn hodan laga wareejinayo degmo laga dhigayo taariikhiyan ma haayo hadda taariikhdeeda ma ku sheegi karo oo iima qorko laakiin dadka maxamed siyaad barra madaxweyne ka ahay nin xasan ilaa la yidhaha guddoomiye loogu soo magacaabay degmada daynbil degmadan loo soo magacaabay intaas waa ogahay waa haayaa laakiin taariikhda bishi iyo sanadka iyo ma ii qoro waka waxay xuduudda la leedahay ilaa iyo 8 degmo oo ay ka bilaabato degmada Yakshiid degmada Wardhiiley degmada Hulwadaag degmada Hodan degmada Dharkinley degmada Kaxshaqaan waxay kaloo la leedahay intaas hadda soo tirshay waa 6 degmo oo gobolka Banaadir ah dhinaca kale waxay xuduud ka leedahay labada gobol oo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose waa degmada Afguuye iyo degmada Balcad 8daas degmo ay la leedahay xuduud muuqaalka ilqabadka leh iyo waddooyinka isdhaafka ah waa halka loo yaqaano tiida oo ka mid ah meelaha caanka ay ku tahay degmada dayniile iyo goobo kale oo isugu jira deegaano iyo daaqsin bilicda iyo quruxda aad ku indhadaraandartay waa marka ay isdhex galaan doogii iyo maanka oo xooluhu dhex daaqayaan hotel tropical oo loogu talagalay inay dalxiisayaashu ku nastaan dhalinyarada ah xooga degmada ay ku faanto ha inooga warbixiyo guddoomiyaha dhalinyarada ee degmadaasi dhalinyaradooda iyo isku xirkoodana aad u wanaagsan yahay xiriirka igala dhaxeeyo marka anigoo hogaaminaya marka wax caqabadaha ama problema inta badan horta kama yimaadaan marka inta badan waa isku xirannahay dhalinyaro isku duuban oo isku xiran ka soo jeeda degmada Daynile haweenku waa lafdhabarka degmada ee dhan kasta doorka ay ku leeyihiin horumarka waxaa nooga warbixinaysa guddoomiye ku-xigeenka degmada Dayniile aad baa lagu dadaalaa MCA'yada farahay ka bateen aniga aan u horeeyo iyo gabdhaha waaxaha waxaan xooga saarnaa mar walba inaan wacyigelin sameeyno oo gabdhaha guryahooda inta u garaacno aan dhahno umulas dhaqmeed waa laga gudubay MCA'yada lagu xiraado MCA'yadii waxaan noola keenay MCA'yo si volunteer ay u dhalayaan gabdhuhu
oo aan lacag laga qaadayn oo wax walba ku yaalaan oo hay'ado aan ka helnay oo ilaahay mahad ka gaartay gudoomiyaheena Jacfar oo cid alle cid degmada soo gasho inay shaqo qabato rabto gacmo furan ku soo dhaweynaayo oo wax maarta ka hor imaanay aysan jirin meesha ay soo ataagaan la leeyahay hay amnigiina idinka sugayna shaqada qabsada marka horumarka gabdhuhu meeshaas ku socdaa in ay loo badiyo in aan waxbarashada hadda waxaan sameynay waxbarashada gabdhaha wardi hay'ad la yiraahdaa naga siisay garab waxbarashada gabdhaha waaweyn ah oo gabdhaha kaliya ku kooban 13 jir ilaa 7 jir 13 jir ilaa 29 jir wardiya naga xog naga siisay garab nagu siisay dhowr meel laga furay ee dikaabyada ee dibiyada waxa u badnaadaan way dhigtaan waa lagu kormeeraa waa la ogyahay horumarka waxbarashada gabdhaha iyo caafimaadka iyo galiyadooda aad baa looga shaqeeyaa halkan waa xarunta degmada Daynile oo dhisma ahaan ku fadhida dhul baaxadiisu ay ballaaran tahay waxayna xaruntaani saacad walba u shaqeysaa bulshada degmada waxaana ka warbixinaya gudoomiyaha degmada waxa hadda ka socda markaan ku soo qabto waxa loogu muhiimsanay oo aad aan u raadinaynay horumarinta deegaanka u baahan yahay aad u fara badan tahay deegaanka ku socdaana aad u fara badan yahay amnigeeduna waa fiican yahay laakiin horumarinada anagu marka hore aan ku taamayno muddo ama inta aan joogay in ay howl galaan ama ay shaqeeyaan waxaa kamid ahay laamiga hadda noo bilaaban oo soo socda waxaa kamid ahay airport horay u ooli jiray meeshana baaba'ay oo dib hadda u cusboonaysiina waxyaabaha aan ku taamayno in deegaanka ku horumarino horta number 1 waxa uu ahay labadaas deegaanka oo helo dadkuna waa soo degayaan ganacsiguna waa soo gaaraa dadka wadooyinka kale yar yar oo maaragtay loo aado deegaanadu maadaama ay kala fog yihiin deegaan iska bacaadana uu yahay inay dhismaan wadooyin fara badan oo ilaa iyo 42 kilomitir hore oo soo dhisnay oo qaybo badan aan soo doono kulli qaybo badan oo aragteen marka deegaanku horumarka ku socdaa aad u fara badan yahay dhanka waxbarashada iyo caafimaadka maamulka degmada muhiimad ballaaran ayuu siiyay waxaana halkaasi ku yaala goobo waxbarasho iyo isbitaal weyn oo adeegyo caafimaad ay ka helaan bulsho ka kala yimaado gudaha degmada iyo meelo ka baxsan isbitaalku waa general hospital wuxuu qaabilaa dhibaato kasta oo caafimaad waxa ugu badan waa dhallaanka iyo caruurta kaliya ma aha dhallaanka iyo caruurta laakiin iyaga ugu xoog badan hooyada iyo dhallaanka ayaa ugu badan oo isbitaalku shaqadu qabtay 70% ama 70% waa dhallaanka iyo hooyada iyo dhallaanka waa ganacsiga degmada Daynile waa habeen iyo maalin maamulku si weyn uga shaqeeyay ayaa suurtageliyay ganacsatadu inay horumar ka sameeyaan ganacsigooda maasha Allah si fiican loo dukaameysanaa carwadu way shirin tahay dad si fiican ay wax u gateen dharka waa la keenay oo naga dhamaaday dana waa la keenay oo naga dhamaaday maasha Allah amnigu wuu fiican yahay shaqadana way noo kala socotaa inuu amnigu uu sugan yahay oo nadiif uu yahay oo amnigu uu degan yahay jawigu habba uu yahay ganacsiga tukaamanka iyo socodka inuu si nadiif uu yahay oo lagu wanaagsan yahay wala si nadiif ah loo tukaameystaa si nadiif ah loo socdaa waxay uga duwan tahay amniga iyo nabadgelyada iyo tixgelinta iyo wanaaga ay ku degan yihiin oo ummaddu ay ku joogto ay uga duwan tahay degmooyinka kale halkani waa waddo caan ah oo loogu magac daray Saqiira waddadani waa mid awood alle ay ka muuqato waxayna kulmisaa isku jirka caracadka iyo caramadowga ka kala yimaada gobolada Banaadir iyo Shabeellada Hoose waana mid ka mid ah astaanta degmada Daynile
qudaar waxaa ka baxaysa meeshaan ayuu nuuca oo maaragtaa barbarooni leh oo la sheeg badajaan leh oo qajaar leh marka qudaar ayuu nuuca ka baxayso waana maaragtaa xanaano saaid u baahan tahay waana maaragtaa waatan qudaarta maahan ku taalo waana maaragtaa aad iyo aad u wanaagsan tahay degmada Daynile waxay caan ku tahay martisoorka waxaana taasi ka maqaati kacaya dhismaha martida uu maamulka si qaasa u diyaariyay waxaana marar badan halkaasi soo dhawaan loogu sameeyay marti ka kala timid meelo kala duwan oo dalka ah maamulka degmada Daynile wuxuu si gaar ah ula socdaa nolosha dadka barakacayaasha ee ku nool degmada kuwaasoo deegaanadoodii uga yimid arrimaha colaadaha iyo masiibooyinka dabiiciga ah Dar es Salaam aan soo gurmaday hay'adna wali ma arkin dawladna wali ma arkin laakiin Dar es Salaam muslimiinta joogta aan soo gurmatay in la yiraahdo malaas ugu nimid degmada oo maxadayaan Dar es Salaam maalin kasta bisha maalinka 10 eeda u nimid ilaa maanta ee dhamaan rabto waxay noo soo qulquliyay raashin maxadaan qutulyoon timir aan furkayna yoon kasta iyada hayso ugu dambeyntii waxaa heer gabagaba ah maraya dayaxtirka garoonka diyaaradaha ee degmada Daynile oo uu dhagax dhigiisu lahaa Allah u naxariistay xildhibaan Maxamed Qanyare Afrax si ka yimid deegaanka ayaana hawshan dawladana aan ula tagnay annaguna aan hawsha ku qabanaynay marka insha Allah waxaan rajaynaynaa airportkan in uu furmo oo ka mid noqdo horumarada ku soo zaa'iday degmada Daynile waxaan rajaynaynaa inuu anfici doono dadka deegaanka ah iyo cid kasta oo isticmaashaba
dalku hadismo noloshu dhan walbaba dalku hadismo noloshu dhan walbaba hadalaashe adib canshuraha dalku hadismo waxaa sidoo kale socda dhismaha waddooyinka waaweyn ee ay leedahay degmada kuwaasoo maraya heer gabagaba ah waa maalin weyn waa maalin aad u farxad badan waa maalin jidkan dhismihiisii la dhagax dhigay insha Allah aan rajeynayno inuu socod doono war badan waxba gelmayno dhammaan dadka deegaanka waxaan maranayaa iyo ummadda muslimka ahba in jidkan jid wax tari doono oo noqon doono gudoomiyaha maanta noo dhagax dhigana waa ku mahadsan yahay inta ka qayb qaadatay iyo inta hadda u taagan iyo inta ka qayb qaadan doonto ayagana waa u mahad celinaynaa dad waxaa jira muddo badan ka soo shaqeeyay oo dhalinyaro iyo haween iyo odayaal intaba la iyo xildhibaano waa ku mahadsan ayaguna shaqada ay ka soo qaateen jidkan in uu furmo oo dhismo insha Allah inta kalena waxaan rajeynaynaa inay hadda ka qayb qaadan doonaan waana mahadsantiin dhammaan farxadan aan soo dhimaanto ku mahadsan wadadan waa wado xambaarsan muhiimad badan haddii aan leedmo dhismaha wadadan waxaa iska kaashanaya sida boorka gadaashayda aba ku qoran maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada reer Daynile annagu gobolkan hoos tagnaa gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir si qaasatan oo annaga noo xiriiriya maxaa yeelay degmo aaf ku taalan waa nahay degmo hadda horumaraysa waa nahay degmo ay dhibiyada ku badan yihiin waa nahay yacni aadan ula shaqaynaa gobolkan aad isugu xirannahay xafiiska maamud Jawaahir oo gabdho badan oo ka shaqeeya ay nala soo xiriiraan 24 saac warbixinta kala qaadano kaasana nala shaqeeya annaga gobolkan nala shaqeeya caawa waxaa inii sameynaa martiqaad doorka dhalinyarada ee degmada Daynile iyo isku xirkooda waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno dhalinyaro badan iyo isku xirkooda waxaana maamulka uu naga ajiibay in dhalinyaradaas isku xiro iskuna imaadaan caawana waxaan joognaa degmada Daynile dhalinyaradaana waxaan u sameynay casuumaad ganacsigu waxa uu ka mid yahay horumarka nolosha waxaanu ku xiran yahay amniga iyo kala dambeynta ka jirta deegaanka lagu ganacsanayo iyadoo laga soo gudbay xilligii Ciidul Fitriga ayaa ganacsiga degmada Daynile uu ahaa mid horumar ka muuqda hadday ahaan lahayd carwooyinka iyo waliba suuqyada kala duwan gaar ahaan kuwa lagu iibiyo xoolaha xooluhuna geel male lo male ari waay meesha ariya lagu gadaa suuq Daynile la yiraahdo suuq weyn oo caalami waay gobolada Soomaaliya oo dhan xooluhu waa nooga yimaadaan gobolada dhexe waa ka yimaadaan kuwa koonfur waa ka yimaadeen marka hadda biyo wadanka gooyaan sida inuu beledweyne oo kale xoogaa baabuur markaas waa naga hakadeen carramadowga hadii biyo ay galaan oo iyagana waa laga yaabaa inay hakadaan laakiin inta kale tood xooluhu suuqa way soo galaan xoolaha birimada 130 140 120 waay kuwa suguntada ku xigta 80 90 ilaa 70 waxa ugu yar neefkii oo la cuni karo oo qurux oo la qali $50 ayaa u yar waa $50 canug dhasho caananuuga ma $50 ka yar ma ay jiraan waa imaanaya hadda sida hadda u jeedaan kan hadda gadaashana kale waa masaaka yimiday bariyo kale waa imaana tan ka dambaysa waa imaana insha Allah arigu inta badan waa yimaadaan caafimaadku horta isbitaal weyn oo waxa ku yaala caalami ah oo wax walba laga heli karo lacag la'aan ah oo isbitaalka ugu weyn Daynile ah MCADyo hay'adaha caawiyaan waa jiraan
intuba waa ka shaqeeyaan shaqaalihiis 185 qofood waaye markii laga reebo 7 sano oo MSF ay shaqaalaha iyo isbitaalka ay gacanta ku haysay MSF markii ay baxday wixii ka dambeeyay wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha kale iyo waxyaabahaas ayaan ku wadnay iyo dad muxsiniina oo shaqaaluhuna waa voluntary wax lacag ay qaataan ma lahan laakiin dawada iyo sabalayga iyo wax kastoo la qabanayo waxaan hay'adaha ka helno waxaan wasaaradda caafimaadka ka helno waxaan ka helno muxuu ahaa dad muxsiniina ka helno intaasaan ku wadnaa qaybtan waa phase 2 ilmaha marka koowada la keeno ayuu wuxuu soo galaa phase 1 baa la geliyaa waxaa la siiyaa caanahaasoo la yidhahdo F75 F75 kaas waxaa cunugu isticmaalaya ama u cabayaa inta complicationka uu jiro meesha loo soo sociyo tan complicationkaas marka la xaliyo waxaa loo bedela phase 2 phase 2 marka most wuxuu ku qaataa oral drugs ama dawooyinka afka laga qaato iyo caanaha maaragtay loo yaqaano F100-ka dun iyo waa u isticmaalnay dhahday iyo sakiin marka saaka markii naloo keenay qandhad saa'iid uu lahaa iyo compulsionkaas hadda maxaa iska bedela markaa hadda compulsionkiisuna wuu yaraanaya qandhadina hadda way yaraatay oxygenkiisana markii laga bixiyo bisla oo stress keenaa mehe markii kale toona ma custalkan waxaa ka shaqeynaya muddo 10 sano ah 10 sanadood runtii waxaan ahay nin in badan soconaya Soomaaliya gudaheeda waxaan ku qaabilay bukaan ka imaada Kismaayo waxaan ku qaabilay mid ka imaada Kudda waxaan ku qaabilay mid ka imaada Luuq iyo Doolo iyo Beledxaawo waxaan ku qaabilay mid ka yimid kililka shanaad مثلا waxaan xasuustaa gabadh baan ku qaabilay halkan ka timid beerta u dhaxaysa jigjiga iyo qabri bayax oo aan si fiican u fahamsanahay laftirkaygu runtii waxay ii noqotay farxad inaan ka guul gaaro haddana gabadhii oo intaas oo kilomitir ii soo jartay oo anigu aan ogahay meesha ay ka timid deegaanaan ay ii sawiran tahay oo dhowr kun oo kilomitir adeegga caafimaad ay u baahnid inaan halkan ugu sameeyo isla markaasna aan ku guuleysano oo ku guuleyso cusbitaalka Daynile ma aha kaliya waxa laga yimaadaa waqooyi galbeed waxa laga yimaadaa ama Somaliland ama Puntland kililada dhan baa laga yimaadaa meeshan waa cusbitaal free ah oo anta ilaahay mahad iskale dad agoon ah oo aan bariyahan ba aan ka raadinayna dadka dhexdooda u liilita dadka baahan waa iska farabadan yihiin laakiin haddana waa si kala daran yihiin dadka u liilitay dad adiga 100 oo agoon ah ayaan u dirnay dadka waa la soo aruuriyay sidaasaan u siinay maanta inay bal aan gaarsiino farxad ciid inay kala qayb qaataan ilmaha waalidooda nool yihiin ama dadka wax haysto kale sidii ciidayaan kale inuu ciidaan u farxaan ayaan isu xil qaanay anaga ka maamul ahaan sidaasaan maaragtay u siinay dadkaas masaakiinta ah waxaas yarka ah iyo lacag boqol kun oo ugu talagalay aydan maalinta ciid ah inay aydan maaragtay ka dhigtaan wixii ay kala isticmaal lahaayeen annagoo murugeysnayn
carruurta aan waxaan u awoodnaa aysan jirin ruuxii wax noo taakuleeyey carruurta naga aamusiyey khayr allaha siiyo waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha Jacfar ilaahay madaxiisa kor ha ka dhigo iyo qoladii noo keentaba anakoo yacni ma aragtaa gacanahayn iska maran yihiin ee ilmaha agoonta ana ma aragtaa waxaa meel ooga keegno oo la ayaa ma aragtaa ilaaha idinka iska lahaa ijirkan iyo xasanaadkan soo dalbateen ijir iyo xasanaad allah idin siiyo markuu horeyso gudoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Cali Jacfar ayaa ka warbixinaya xaaladda degmada iyo amniga. Anagu waxaan dhihi karnaa waa 100% xilliyo badan oo ka soo shaqeynayay oo isku dayay inaan xaqiijino amnigeeda aan ogaanaynay markaan u furgalnay markaan ka shaqeynay waxaan aaminsanahay inay xilligan tahay 100%. degmada Daynile khayr Allah siiyo intii abaabushayna khayr Allah siiyo deegaankaana nabadgelyo buuxdo ayaa ka jirto maaragtay kama jiro maaragtay goboleysi iyo qabiil iyo waxaas wax ku dhisan ma ahan ummadda islaamka nabi maxamed ayay maaragtay ay u furan tahay degmada alxamdulillah waxaan u mahadnaqaynaa ilaahay maaragtay mahad ka gaarsiiyo gudoomiyaha degmada Daynile noo furay jidadka xiisada leh oo tago meesha la yiraahdo ceel shaalle oo tago margiska oo tago ceelasha oo ka furay hadii ilaahay ku rajidad iskor maraayo islana waxay ahaa jirtay dhul mugdiya oo wuxuu ahaa jiray hadii ilaahay ku roon yahay aan la mari karin baabuur mari karin dad mari karin herbaadiyaan nahay waxaan maaragtay dameero iyo gaari iyo baabuur hadda baabuur la yeeshay dameer iyo gaariyaan rara jirnay jidad oo waxa lagu rari jiray oo luuqluuq oo cadaaduhu iyo geeduhu ay isqabsadeen alxamdulillah shukru ilaahay yaa mahadle xaruntii baweyntii somalida baayisay digii dalkaydiyo uda arkidayda xaruntii baweyntii somalida baayisay digii dalkaydiyo uda arkidayda kasoo hara adduunkii balayada ku xasuusta boqorkii baryadii ilaahay wata nuur ku baxaye barakii alloo xamar bixisada dhacaysiyo ba'an waxa kasoo hara adduunkii balayada xasuusta boqorkii baryadii ilaahay wata nuur ku baxaye barakii alloo xamar wata afrika